وزير الدولها وزارة أرمها قدها فدرال يدب هشزين الدولة قبل يتكلم ملوك عمر محمد الديرية يحل بان إن لعيل أكامي دا مدانياشا بارلمان كبوتلان والله الله يورباهين تقارن كا كدب دلال مالمه يؤدن بيهي مسؤولين كترسان دولة قبل يدادا بوتلان يقل ملوك أرياشا لقن كا يهي لها أمنيو أي كودين ديغان كويا لقلبيت كا قبل كمولوكا كوا أي كجرين أراد بيلدي أدحية بيلا أدولاغا ayaa sheegay in xal hor dhac laga gaaray joojinta colaada ayna kala qaadeen ciidamada beledkii halkaasii isku hor fadhiyay ilaahay baa ku mahadsan maanta safarkanagii aanu gaalkacay kaga soo baxnay inagoo ka kooban wafdi ballaaran oo heer wasiir heer baarlamaan saraakiil guddoomiyaal gobollo guddoomiyaal degmooyin iyo dhammaan isugu jirna iyo odayaal waxgarad ku soo aadnay furimihii dagaalka ee deegaanka saaxaqurun bari dhoweed uu ka dhacday shaqaaqadii dhibka badani ka dhacay alxamdulilah ilaahay baa ku mahadsan in allaale intii qayb ka qaadatana waa ku mahadsan yihiin maanta safarkanagii waxaanu ku guulaysanay inaanu ciidamadii halkaa isku hor fadhiyey qaybtii dhinaca sacad beesha sacad aynu dib u soo rarno oo aynu keenno deegaanka saaxaqurun dhanka kalena ciidankii laanwaaley ayana qaybtii ku sugnayd ayana magaalada laanwaaley aanu keenno intaas ayaanu maanta noo qabsoonta aanu aada ugu guulaysanay ilaah baa ku mahadsan dhammaan wafdiga oo midaysan arrintaas door wanaagsan ayaa laga qaatay maanta waxaan joognaa magaalada saaxaqurun ani waa magaaladaydiio magaalo igu cusub maaha waa magaaladaydii ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibti ka dhacday inaysan mar dambe aysan ka dhicin saa wasiirku sheegay waxaan maantay korneer ku nimid deegaanka saaxaqurun waxaan rajaynaynaa dadkii halkaa oo deegaanka degan inay iyagu danahooda iyo aayahooda ka tashadaan aan isoo horfarisino isoo keenno ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan nagu sii celin dhib dambe oo meesha ka dhacda soomaali maanta xilli lagu dagaalami karo oo la isku dili karo laguma jiro odayaasha deegaanka saaxaqurun oo halkan maanta aan kula kulanana waxaa nooga muuqday wanaag iyo walaalnimo weyn baa noogu muuqatay iyo wixii dhacay inay ka xun yihiin waxaan rabnaa inaan dhanka kalena aan u marinno fariin oo ah inaad mataqaanaa iyaguna ay la qaataan waxa walaalahooda ay raadinayaan xaggana waa tagnay odayaasha kale waa u tagnay ayuu sida wanaag iyo sharaf bay noo soo dhaweeyeen ayagana dib baan u celinay qoladii safar ku tagtay weliba aada baan dib ugu celinay haddana waa dhammaystirinaa wixii kale oo la tabayo haddii ilaahay idmo cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacay.